KNN maalinta qamisa taariikhdan ay ku beegan tahay 23 bisha 6aad ee June sanadka 2022 waa maalinta 174aad ee sanadkan waxaana ka harsan 192 cisho dhacdooyinka maanta oo kala dunida ka dhacay waxaa kamid ah maanta oo kala sanadkii 2007 qaraxyo ayaa laga maqlay qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo xilligaas Muqdisho uu ka dhaqan galay bando ay ku soo rogtay xukuumadda xilligaas ee Soomaaliya maanta oo kala sanadkii 2008 hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee magaceeda loo soo gaabay UNHCR ayaa dalbatay in si shuruud la'aan ah loo sii daayo mid ka mid ah shaqaalaha hay'adda oo lagu afduubtay Muqdisho maanta oo kala sanadkii 2009 ciidamada Itoobiyaan ah oo aad u hubaysnaa isla markaana wata gaadiid dagaal ayaa waxa ay galeen degmada Ceel Barde oo ka tirsan gobolka Bakool iyagoo qabtay qaar ka mid ah dadka ku sugnaa degmadaas maanta oo kala sanadkii 2010 afayeenka jabhada dib u xoreynta Soomaaliya ee ONLF ayaa sheegtay in ay diyaar u yihiin in ay wada hadal la galaan xukuumadda Itoobiya isagoo intaas ku daray in ay sii wadi doonaan halganka ay ugu jiraan dib u xoreynta Soomaali Galbeed maanta oo kala sanadkii 2011 madaxweynihii dawladda ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ra'iisul wasaare u magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya maanta oo kala sanadkii 2014 Cabdul Casiis ayaa dib loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka Mauritania kadib doorasho ka dhacday dalkaasi maanta oo kala sanadkii 2017 Sacuudiga iyo xulafadiisa qaliijka gaar ahaan dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa shuruudo fara badan ku xiray in ay cunqabateynta ka qaadaan dalka Qatar iyadoo xilligaas uu jiray khilaafkii wadamada qaliijka maanta oo kala sanadkii 2018 madaxweynihii dalka Zimbabwe ayaa ka badbaaday shir qol lagu dilirabay kadib qarax lala beegsaday xilli uu ku jiray ololo doorasho maanta oo kala sanadkii 2020 wasiirka dowlista hawada xukuumadda xilligaas ayaa shaaca ka qaaday in ay markii ugu horeysay dawladda ay diiwaan gelinayso diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya ugu dambeyn saaxiibyaal maanta oo kala sanadkii 2020 qayb ka mid ah gobolka Tigreega ee dhaca qoyga Itoobiya waxaa sii xoogaystay dagaal xoogan oo u dhaxeeyay falaagada Tigreega iyo ciidamada militariga Itoobiya xubinta maanta oo kale waa inaga inta